ciidamada xogta dalka Soomaaliyeed qaybta 43aad ee magaalada Dublin ayaa maanta soo bandhigay gaadis iyo gaadh ka ciyaar ay ku muujinayaan dareenkooda iyo farxadda ay u qabaan madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ciidamada ayaa waxa ay wateen calanka Soomaaliya iyo calanka ciidanka xogta dalka Soomaaliyeed waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay guusha Soomaaliya maanta u soo dhaweeyay waxaan ballan qaadeynaa oo ku dhimaneynaa oo inta maal iyo dhiig loo bixin karaa u bixineynaa inaan dalkeena difaacno soo diyaar ma nihin Soomaaliya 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 walaal shukayo isku tiirsan baalo aqoon baa tusmayna bulshada tilmaana saaro insiina minnima tusmayna awa tilmaante iyo wadareese waayna tusmayna awa tilmaante iyo wadareese waayna tusmayna tusmo tegeene waayna tusmayna tusmo saaka waa maalin cusub oo waa cusub uu loo baryay oo qaranka soomaaliyeed jamhuuriyadda soomaaliyeed ay madaxweyne cusub oo aan aad u dareemayno inuu dalka soomaaliyeed iyo dalka soomaaliyeed diinteeda uu samatabkilayo maalin la helay weeyaan waa maalin farxad weyn la weeyey waa maalin aan soo dhaweynayo haddii aanu nahay ciidamada qaranka soomaaliyeed ee xoogga dalka ee ku sugan jubbooyinka siiba degmada Dublin waa maalin aan si fiican u soo dhaweynayna wey soomaaliya soomaaliya hay islaado soomaaliya soomaaliya guul guul Soomaaliya Soomaaliya waa maalin aanu aad u dareemayno farxaddeeda iyo wanaageeda waa maalin ay shacabka Soomaaliyeed ee Jamhuuriyadda Soomaaliya ku nool maalin uu u wada riyaaqayo soona wada dhaweynayo madaxweynaha cusub ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa maalin laga soo dhaweynayo waa maalin laga soo dhaweynaya geyiga Soomaaliyeed ayaa adduunka meel kasta oo dacaladiisa ee taageeraha Soomaaliya uu ku leeyahay tan iyo markii uu ku guuleystay madaxweynaha cusub ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xilka madaxweynenimo ayaa waxaa magaalada Dublin ka socday dibadbaxyo waaweyn taasi oo shacabka Soomaaliyeed iyo ciidamada xoogga dalkuba ay ku soo dhaweynayeen madaxweynaha cusub ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo